Farintan waxaa idin soo gudbisay Talodoon oo ah masrax laga hadlo arrimaha dhalinyarada iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo baraha bulshada. Hamoganin barnaamijka Talodoon oo aan ku soo qaadan doono kaalinta suugaanta Soomaaliyeed ay ka qaadato arrimaha bulshada iyo sida loogu adeegsan karo xoojinta nabadda. Waxaa istuudiyaha marti noogu ahaan doono Abdirashid Cawsguro oo ka mid ah abwaanada gobolka Waqooyi Bari. Hamoganin inaad dhegaysato idaacadda StarFM maalinta Sabtida 10:00 PM. Sidoo kale, isla maalinkaasi barnaamijka ka dhagaysa Wajir Community Radio saacadu marka ay tahay 8:00 PM. Si aad xog dheeraad ah u hesho, waxaad booqataa website-ka www.talodoon.com. Waxaad sidoo kale naga heli kartaa Facebook, Twitter, Instagram iyo YouTube adigoo raadinaya Talodoon.